kala fadhiya isaaka yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha si Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay xildhibaano ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ay soo jeediyeen in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka isgaarsiinta dalka. Haddaba mid ka mid ah xildhibaanadii muushinkaasi soo qoray xildhibaanada uu akhriyay waxaanu xildhibaanada ka codsaday in cod la geliyo. annagoo aragnay in xarfaha 98-92 iyo 21 ee qodobka saddexaad ee xeerka boosaha iyo isgaarsiinta xeer lambar 10 si toos ah uga hor imanayaan qodobka 11 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qodobka 5 ee isla xeerkaba inay dhiirigeliso wasaaraddu habsami ugu isticmaalka suuqa xorta ah adeega isgaarsiinta internetka iyo adeegyada kale ee isgaarsiinta oo uu ku jiro nidaamka xarkaha kaybalka ee fiber optic iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo shirkadaha isgaarsiinta ee waddaniga ah in loo fasaxo inay si aan kale faquuq lahayn u maalgashan karaan, keeni karaan, sii dhex marin karaan, ka sii gudbin karaan, kuna fidin karaan xarkaha dhulka iyo badda hoos mara xeebaha iyo dhulka jamhuuriyadda Soomaaliya. Xeerka isgaarsiinta jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigayaa waxba kama jiraan ruqsad heshiis ama qoraal cid gaar ah ay la gashay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo khuseeya arrimaha isgaarsiinta noocyadooda kala duwan, kaas oo noqonaya kooto kana hor imanaya dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo si cad u qeexaya suuqa xorta ah free market qodobkiisa 11-aad. Allah mahadlo. Kala fadhigaasi oo ay goobjoog ku ahaayeen 70 xildhibaan ayaa waxa uu codeeyay 86 xildhibaan in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka isgaarsiinta dalka, waxaana diiday hal xildhibaan halka uu mid kalena ka aamusay xeerkaasi. Geesaadaba isaguna waxa halkaasi ka hadlay xogayaha golaha wakiilada Soomaaliland isagoo ka hadlay xeerkaasi wax ka beddelka lagu sameynayo. Gabagabadii waxaa halkaasi kaga dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax. Waxaan ku dhawaaqayaa xeerka gaabisii wax ka beddelka xeerka qodobka 1-2-3 waxaa ogolaaday 68 xildhibaan. Xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, gudoomiyuhu muu codayn. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wuwo, Star TV, Hargeysa.